صباح وناكسن رجستيال هلكن ووربعينتا كل مياء مقدشة قضبضة واركا صباح اي انساكي ذي هنا نوحا اوقوة وين دقال او دحي يحومنك لشيكتين مدحوينيال مامول كهيران استيد وكد عاي مقالد بلد ويني حرونت قبل كهيران مدحتو ايضا صوماليا واركا صوصارتي قضبضة لغا صوصاري شير مدحدة صوماليا مصر اي ايرتريا اي كويشين اسمرا warbaahinta kulmiye oo markale loo caleemo saaray warbaahinta ugu wanaagsan Muqdisho dawladda Soomaaliya oo ka hadashay diyaaradda Kenya Airways oo ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho iyo diyaaradaha Israa'il oo weerar dad ay ku dhinteen ka geystay Lubnaan wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega marka la ismaqal wanaagsan digistiyaal waa subaxnimo jumcada taariikhduna ay ku beegantahay 11ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024 faafaynta warkan waxaa la diyaaray wariyeena Sumaya Daahir Salaad aad baad u mahadsantahay Cabdiqaadir Maxamed Xamud marka la subax wanaagsan digistiyaal hadii aynu ku bilaawnaa dagaal u dhaxay xubna kala sheegtay madaxweynayaasha maamulka Hiiraan Isteed ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan wariyeena Cismaan Aadan Careys ayaa u waramay wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Xamud aad iyo aad mahadsantahay Xamud arinkii xalayti la taakad si hore xilligi salaada waxaa laga maqlay gudaha magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan daraxarada weyn ee la magalay xilliga xogta dalka Soomaaliyeed tacsiir xog leh oo laga soo maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Xamud oo hadda aan la sabaxad kooban ka bixiyo daasadu xog dhacay ciidamo ee daabacsan ee maamulka iyo sistay oo loo madaxweyne ee sheegtay halka ay ku jiraan iyadoo la doonayo ama qorshe kale oo ahaa islaamiga yiraahdo sidii tacaad la iga dhawaa ee erada lama galay sidiida ciidamo halkaasi geeyay yiraahdo sidii hore ugu jiray ayaa halkaasi ku dirirayna Xamuudo ee rasaasana waxaa laga maqlayaa xaafadaha bakuugii jirooyin ku hareeraysan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ilaa iminka ee Xamuud ee lama sheegi karo sida rasmiga dhimasho ama dhaawac soo kala gaaray maadaama xerada lama galay halkaas ay leedahay kii laga dalo wax dhimasho ama dhaawac laga soo bixinay wali lama sheegin laakiin waxaa rasaasa ay u dhacaysaa mar ka dambeysa ee si xog leh mar way joogsanaysaa muddo kooban kadibna dib ayaa dal u bilaabanaysaa marka mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan la kiisdabeele ilaa lafta badana saaki qatib diyaartiinta aan isku dayna ku helo kumaana guulaysanin balse wuli halkaas waxaa ka soconaya ilaa habeenkii calay ilaa isaasha erobtii hore taasii rasoo goos socola iminkaba la maqlayo iminka aan kula soo hadlayo ee xadid israsaasayntii xalay ka bilaabatay lama galay hadda bal waxaa iga warantaa jawigii iyo xaalka sida uu yahay jawiga tuugiyay ee xabadu weyftaa ayaa laga soo sheegayaa xaafadaha fogfog ee ku hareeraysan magaalada Baladweyne arrinta gobolka Hiiraan taageerada si goos-goos ah mar u dhacaysa marna way joogsanaysaa marna dib ayay mar kale bilaabanaysaa agaarkaasi ama goobahaas ku agdhow xarunta lama galayna waa gaadiidka oo isticmaalaya lama dirti waa dad ama shacab ah dadku wuli waxay ku jiraan taajir oo xafadada ay isku gaabiyeen madid waxna dhaqaaq ee ka adlow xarunta lama galay iyo yurida xabada ay ka dhacayso xaafada fog ayaa laga soo sheegaya wiil laba caruur leena oo iyagu markaasi xaafadada joogay inay mushkilka ugu tagteen waa la soo sheegay dhawaan markaasi mashii dhaawac oo rasmi ah wiil lama hayo Careys waxaad ii sheegtay in Hiiraan State madaxweynayaal ay leedahay ilaa iyo intee bay gaarayaan tirada madaxweynayaasha ee maamulkan aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State kanaaka la doonayo in la isla dhawaaqo gudaha ayaa wuxuu ahaa kii saddexaad iyo labadii hore ay hore ugu wada deganaayeen ama hore ugu wada jireen arada weyn ee lama gala ay wada degan yihiin laba madaxweyne laba gorbatoore ama guddoomiye gobol halkaasi hore ugu jireen iyadoo maamulka ilaa shabeellan uu markaasi xarunta banaankeeda uu degan yahay ama ruguyo jeer oo sidaa ugu fogeyn xarunta gobolka ay degan yihiin marka waxay qayb ka tahay xaaladda dawareerka iyo amni darrada
كدر تقولها مليانة بلدينا يا حامد وحلو آنين يا معمولنا على كل دول وكاركول إنها فنزلين أي كدر تقولها مليانة بلدينا أي أمن دلنا أوب عن مليانة بلدينا أي تايوة إذا إذا نبي بوليس كي يكوي مركاتي إيران السيد يو مركات لهم عمو إيران السيد يسكت عجوان قدها أمن دلنا أي مكيب كتاي أي مكان عايزوها مليانة بلدينا مركة عريس بلدتك وحد وش رح ذا دور مدحويني او هدانا وضع حكومة اما معمولة هل معمول سيدي بقو شقين ايان حرمتي لما قلعي لابد معمول ايان كيد عزيزة اوود جران حرمتي لما قلعي كنا بدون يكون كيف لان كمير يتين لغال كي كل جران ارشو بالوكلية ارشو بالعجبين داي ميل بنان كا حرمت معمول كا اللو بقر من جرين قبل كيران فالنتي شرعي وحاق لها كاقيدمو ربنا أريد مركا يجري دوني لأنك خير الواقع من عميلة كلا كايا كنتي إن مركا إذا كدلت وحال كاسي أمن الدرد هو إن مجال البلد ورخدي سنو حاويا معمولا البربرية عسن إن أخوة سنين كجرة قولا مجال البلد ورعرته قبل كيران ومات سيا هاي وريان عريسو ورما يوريان عبد قادر حامد مركان هادي عينو ويقنو مدحتو يدو صوماليا ايا وركسو سارتي قضب اللغة سو ساري شير مدحت صوماليا مصر اي ارتريا اي كياشين اي كياشين مقالة دا اسمر اي عاسمة دالك ارتريا عبد قادر محمد حامد ايا اينو فافاهيني شركي سدحقي سودكا هاو يكو كل من مدحوين اياش صوماليا ارتريا اي مصر كان دعي مقالة دا اسمر اي عاسمة دالك ارتريا ayaa laga soo saaray bayaan iyo warmurtiyeed ka turjumaya qodobadii ay diirada saareen madaxda oo ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha muhiimka ah ee la isku afgartay maadaama shirkan uu ahaa mid xasaasi ah oo muhiim u ah Soomaaliya wadamadan ayaa isla qaatay sidoo kale isla gartay muhiimadda ay leeyihiin arrimaha la xiriira xasiloonida gobolka iskaashiga amniga marin badeedka badda cas iyo baabul mandab shirkan ayaa sidoo kale lagu dhisay isbahaysi ka dhana dawladda Itoobiya taas oo ku soo gardarootay madaxbanaanida Soomaaliya waxaana bayaanka ka soo baxay shirkan si weyn loogu taageeray madaxbanaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Qadir Cali Dige agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa bayaankii ka soo baxay shirkan la wadaagay warbaahinta madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea mudane siyaasada fowrki iyo Masar mudane Cabdul Fattah Al-Sisi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxa ka mid ah xasiloonida gobolka iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marin badeedka badda cas iyo baabul mandab madaxweynayaasha oo ay weeliyaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Eritrea iyo Masar ayaa adkeeyay in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah lagu xaqiijin karo aqabadaha ka jira gobolka waxayna isla qaateen in la xoojiyo xiriirka dhinaca amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda dhanka kale Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay soo wada saareen bayaan ay ka mid yihiin qodobadan xaqiijinta midnimada madaxbanaanida iyo qarnimada buuxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xoojinta dadaalada qaran ee lagu soo celinayo nabadda amniga xasiloonida dalka iyadoo la dhowrayo midnimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga si looga hortago khataraha amni ee caalamiga ah iyo kuwa gobolka iyadoo la taageerayo dadaalada Soomaaliya ee sidda hay'adaha dawladeed aan hoosta ka xariiqayna muhiimadda ay leedahay iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loola dagaalamo argagixisada loona ilaaliyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya taageerada go'aanka golaha amniga ee qaramada midoobay kaas oo meesha ka saaraya qabanqaabinta hubka ee saarnayd Soomaaliya waxaana masal ay garab taagan tahay dadaalada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga iyo xasiloonida gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada waxaana si gaar ah loo bogaadinayaa dadaalada howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo howlgalka cusub ee lagu bedelay iyadoo la raacayo jadwalka iyo qaabka waafaqsan xaaladda iyo baahida amniga ee Soomaaliya xoojinta codsiga Soomaaliya ee ku aadan sidii Jamhuuriyadda Masar xoga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee bedelay ATMIS iyo si wadista taageerada caalamiga ah iyo midda goboleed ee lagu maalgelinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in nabadda iyo amniga gobolka la xoojiyo iyadoo lala kaashanayo howlgallada midowga Afrika iyo kuwa kale ee gobolka. Xoojinta taageerada caalamiga ah ee xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada military iyo tan bini'aadnimo oo lagama maarmaan ah. Durba isbaheysiga cusub oo ay ku dhawaaqeen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa uu khalqal xoogan ku abuuray dawladda Itoobiya
waxaana falaqayaasha ka faalooda arimaha gobolka ay wariinayaan in ay suurtagal tahay in Addis Ababa ay is dhiibtay isla markaana ay dalbato heshiis degdeg ah maadaama isbahaysigan qatar weyn ku yahay jiritaanka Ethiopia. Warbaahinta kulmiye ayaa markale loo caleema saaray warbaahinta ugu fiican magaalada Muqdisho. Wariyeena Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa inoo faahfaahinaya. Waxa ku guuleystay kulmiye oo aan ka mid ahay dhageystayaashu. Kulmiye saaf kala farxadeed ayaa u tahay warbaahinta kulmiye iyo waliba taageerayaasha ku xiran warbaahinta kulmiye gaar ahaan idaacadda iyo waliba social media. Markii toddobaadka xiriirka ayay ku guuleysanaysa warbaahinta ugu fiican gudaha Soomaaliya iyo waliba warbaahinta koolgasha magaalada caasimadda Muqdisho. Miyaha Somali Business Award Ridwaan Haaji Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta kulmiye sanadka labaad oo xiriir inay ku gelisatay abaalmarinta ayaga ay bixiyaan, waxaana uu sheegay in abaalmarintan dad iyo ka badan 500 kun oo qof ay cod ka dhiibteen isla markaana sidaas ay ku soo baxday warbaahinta kulmiye ayna ku noqotay warbaahinta ugu fiican gudaha dalka Soomaaliya. inaan noqoto dad oo wanaagsan Soomaaliya wadanka markaa soo codayeen dad ka badan 500 kan soo codayeen ilaa 28 shirkado kala duwan iyo xarumaha warbaahinta iyo xarumaha caafimaadka kala duwan inuu ruux ku guuleystay inuu sabaxda codka bulshada Soomaaliya wadan ay aan sameeyney ku sabaxda kulmiye ilaa dadana tartamay laakiin ugu dambeyn sanadka waxa guuleystay ilaa tartamay waxaan idin amaleyna wadankaas waxaa lagu soo bandhigay website-keena Somali Business Awards iyo dhammaan warbaahinta social media ee kulmiye waxaan la toos lagu codeynaa codka codintan waxay soo tartamay 2 bilood sanadkan sanadkii labaad si toos ugu guuleysteen waaye waa dadashay waxaan idin leeyahay waxa ku soo baxday waxay tahay rabitaankii bulshada idin raboodeen isla markaana ayay aad ugu reeqeen in isla markaana ay aad ugu heleen warbixinada ay tawaneysaan iyo sheekooyinka waxaan idin leeyahay kulmiye hore u socda waxaan rajaynayaa inshaallah inaad dadaalkiina halkan ka sameynayso. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waliba mas'uuliyiin kale oo halkan munaasabadda kaga soo qayb galay isla markaana lagu calaamisay warbaahinta kulmiye inay noqoto warbaahintii ugu fiican dhaha dalka Soomaaliya. Aan aad ugu faraxsanahay waxaan u maleynaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah inaan ka qayb galayo ayadan waa nasiib kale iyo farxad kale Ridwaan iyo tiimkiisa guuleystay. Marka hore ayagana waxaan leeyahay hambali waxaan uga hormarsiinaa ganacsatadii guuleysatay ayawna codka dadweyn ku soo baxay ama loo codey la yiri service code ama product code wuxuu noqday midka ugu fiican sectorka hadba laga codeynay munaasabada markaas taagan ee laga dan leeyahay codka qofka ugu horeeya ah saasi lamida waxa laga yahay qofkan markuu codeynayo 10 shirkadood markii meesha la soo saaro midda uu yaqaanay markuu uu codeynay codka siinay xalayaa waa inuu soo akhriyo liiska sayalka kala taas lafteedu waxa ku jirto fursad kale oo ayadana isku arkayaan customers-ka iyo maxalada ama bulshada iyo ganacsatada ayad lafteedu meeshaas waxa ku jirta initiative kale oo aan leeyahay ganacsatadu waxay u tahay fursad in top 10 ka uu soo galo qofkan loo codeeyo bulshaduna ay barato. Marka waxaan rabaa inaan dhiraahdo Ridwaan iyo tiimkiisa halawur fiican waaye aad aad u mahadsantihiin wuxuu ka mid yahay madalada sidaan oo kale ama awoodiyada ku bixiyo kuwada ugu tayada fiican maxaa yeelay inuu hadda caawiyo noo sheegay dad 500,000 wax sahlan ma ahan waxa yareen ba systemkii iyo shaqadii iyo juhdiga la geliyay in hawshaas la tahliiliyo si transparency loo sameeyo. Ayad lafteedu waxaan ku leenahay waa hawl kale ayadana bogaadin mudan intaas kadib ganacsatada guuleysatayna waxaan leeyahay ayaguna hambalyo kuwa kale dadaala ayaguna waxaan is leeyahay kulli uun ma aheyn in ama tayadiina wixii hooseeyayna waxa uu la arkaa in bulshada ama qofka markaas codka bixinaya jooskiisa uu noqday shirkad la tacaamulay ama qolada uu markaas ka helay serviceka oo isticmaalay. Marka waxaa laga yaabaa in sanadka isha markay ku soo qabatay ay ku soo raaci doonaan bulsho kale sanadka dambana la yaabaa inaad noqoto guuleysta kale kaliya uun inaad ku dadaasho aduguna inaad serviceka aad qiimahaaga horumariso. Intaas kadib waxaa kaloo ayadana fursad kale ku jirto meeshaas in ganacsatadu markii laga tago codayntaas waxaa kaloo fursad ku jirta ayaguna in ay waxooda baradhigtigooda
ama ganacsigooda uu ku bulaalo ayaguna bulshada si sahal ay ku gaarto ayadan waa fursad ka meeshaas ku jirtaan leeyahay een halkaas waxaan aad maxay tole aan ugu bogaadinaa Somali magazine Somali award in halkaas ka sii haya isna award waxaan leeyahay hambalyo hambalyo gudoomiye hambalyo intii yaani la shaqeysay muddooyinkaas 5 sano ah oo Somali business award soo dhigaayeen munaasibooyinkan iyo awal marrada kala duwan ay bixinayeen waxaan leeyahay hambali boogaadin waxaan rabaa hambali boogaadin gaar ah inaan u gudbiyo guuleystayaashi kala duuna oo hay'adaha kala duwan ee ganacsiga kala duwana iyo hay'adaha muxuu ahayto meesha shakhsiyaadka lagu magacaabay waxaan leeyahay hambali boogaadin guusha ay ka gaareen yaani ay u garatay abaalmarinta Somali Business Award waxaan kaloo leeyahay runtii codeynta hadii jarno waa uu way sameeyay Somali Business Award codeynta oo la codeynay muddo soconayso feerka waxaan rabaa inaan ugu hambaliyay gudoomiyaha iyo tiimkiisa sida maxalliga daahfurnaanta leh oo weliba ay u dhacdo sanad kasta iyo mar kasta ee codayntaas oo weliba ay ka soo baxaan raayto waxa lagu qanci karo ama dad mudan ama istaahila ama hay'ado mudan oo istaahila ka soo baxaan ama dad qolada jaamacada ama dad qolada businesska kala duwan ganacsatada kala duwan hay'adooda kala duwan waxa iyo shakhsiyaadka kala duwan ba marka waxaan leeyahay hambali bogaadin kuma sii dheeraanayo oo waqti dambe la joogaa waxaan leeyahay halkiina ka sii wada Maxamed Saciid Cabdullaahi maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cade ee Muqdisho oo la hadlay VOA dalanteeda af Soomaaliga ayaa ka hadlay sababihii keenay in diyaaradda Kenya Airways ay joojiso duulimaadyadeedii Muqdisho isagoo sheegay in diyaaradaha isaga kala gooshay Nairobi iyo Muqdisho ay soo bateen dhanka kale maareeyaha ayaa tilmaamay in garoonka Muqdisho uu u furan yahay diyaarad kasta oo doonaysa inay ka howlgasho waxa uu xusay inaysan jirin wararka sheegaya inay yaraadeen rakaabkii ama dadkii isaga kala gudbi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi Kenya Airways wax cabasho ah iyo arrin ay gacwaneen inay soo gudbiyaan ma jirto ma aysan noo sheegin wax ma taqaanaa cabasho ah laakiin sida aragnay warqadda aan ku aragnay waxay noo sheegeen inay rabaan inay joojiyaan flightkoodii Muqdisho Nairobi sababaha ay u joojinayaan ayaga waxay ku soo special tahay darin ganacsi oo diyaaraduhu maqtay oo diyaaradu waa ganacsi ganacsiguna faa'iido iyo khasaaro ka shaqeeya dadka sanayda go'aankeeda iska leh oo taqaana meshay ka shaqeyn karto waxay ku soo koobeen ganacsi uu ku soo koobeen airportka Muqdisho waa u furan yahay dad ka soo dareenaysa inay dowladka ay ka sameeyaan marka ay maraan dhamaan procedureska iyo shuruucda dalka u degan main jirteena ma jirto wax xadidaya inay dowladka ay joojiyaan marka ay ayagu u arkaan inaysan sii wadi karin ganacsi ahaan marka waxay ku tareeyeen kuna sheegeen sida warqadooda ku cad in go'aankoodu uu ku saleysan yahay go'aan ganacsi oo markii ayagu ay shireen ay ogaadeen inaysan ganacsi ahaan sii wadi karin dadka Nairobi safray meel yaraan laakiin ayamahan dambe waxaa aad u soo bedelayay diyaaradaha ku safraya dhankaas u kala gooshaya ruutka Muqdisho Nairobi markasta oo actress cusub ay soo galaan suuqa dadka suuqa ku tartama ee Batana dabcan waxaa imaanaysa in musaafiriintii passengers-kii u kala gooshay meeshaas lagu tartamo sida aan daatada ku hayno ma yaraan dadkii Nairobi aaday nambarku DC dadku aad bay ugu safraan Nairobi ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya waa isugu xiran yahay laakiin waxaa noo muuqata inuu tartankii batay oo diyaarado badan oo kala duwan oo dad Soomaaliyeed ay ganacsi Soomaaliyeed ay leeyihiin inay bilaabeen flights-kii ay ku aadi jireen Nairobi kuwii horey u jiray inay kordhiyaan flights-ka kuwa cusubna ay ku soo biiraan marka dadku ma yaraanay way sii bateen
tartankii ay diyaaradaha dhexda u dhaceen musiibada durmaayada Ismaalay kamaalmuhu waa kala badan yihiin laakiin Ismaalay Ismaalintii afarshan durmaad oo xagaada jira Nairobi kaasina wuxuu ahaa maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho halka warkaasi kala socotaan waa keenan markana hadaan eegno aqbaraadka dibadda wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in weerar cirka ah oo Israa'iil ku qaaday tuulada Krag ee bariga Lubnaan lagu dilay 22 ruux wasaaradda waxay intaas ku dartay in 117 qof kale ay sidoo kale ku dhaawacmeen weerarka gurmadka lagu hagaajinayo burburka ka dhashay weerarka ayaa wali socda ciidanka Israa'iil wax war ah kama soo saarin weerarka cirka ah ay ku qaadeen tuulada Krag ee bariga Lubnaan guud ahaan warkii subax had kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wanageynta